gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Saraag Jaac Muuse Gabay oo halka kula hadlay telefishanka CBA ayaa waxa uu ka hadlay safarkii musharaxa iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay ku marayeen gobolada dalka waxa kale oo gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadan iyo gobolka Saraag uu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in uu xal siyaasiyeed ka gaaro muranka doorashooyinka la xiriira gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri xaalada siyaasadeed ee dalka maanta diwaarkaysan meesha marayo cidna wax kama diimoona isool bendaay ku haysta xilligii 13 November wax yar baa inaga xiga insha Allah bismillaah safarkii xisbiga gobolada dalka uu ku marayay shacabka Soomaaliland waxay jireen maansiis cad farriin cad bay jireen war cad bay jireen halka la isla marayo iyo halka wax ka joogaan iyo xisbiga mowqifkiisa iyo mowqifkoodaba waxay ku direen maansiis cad buu ahaa oo aan ciidina dafiri karin waxaan leenahay intaas labada aysho sidaa shaharay haddaan xal siyaasi la gaarin oo dowladda iyo axsaabta xal siyaasi aan dowladdu xal siyaasi keenin waa xal siyaasi la isugu iman 13 November barada la gaaro waa go'aankii xisbigu qaatay iyo xilligeedii la gaaro haddii la idin ka dhigo waxaan u leenahay inta ka horeysa waa in xal siyaasi dowladdu gaadhaa xasaasi la gaadhaa xal siyaasi ah baan soo dhaweynaa intaas un baan doonayna baan ka oran lahaa November haddii la gaadho ay dhacdo qolyihiina mucaaradka maxaa idii qorshaysay inaad samaysaan ba waxaa loo qorshaysan de waanu qarina waa caddahay taadi waanu sheegnay walbaanu ka sheegnay gobol banaanu ka sheegnay way caddahay mar haddii la gaadho in xilkii madaxweynuhu ka dhammaaday aanaan madaxweynaha aqoonsanayn aanaan u aqoonsanayn madaxweynaha haddii uu dhammaado taas waa taas meel waanu ka sheegnay insha Allah waxaanu leenahay laakiin madaxweynaha lagu soo noqdo meel lagu soo noqdo xalka inta aan arrintaas u dhicin Sayid Qurbaawi telefishanka CBA Cirgaab واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بصل واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها